أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وردمان أمد الرئيس ومان اللان ميلا جوتان بوذ السلام الدلية دبدبا وحنا لنا رمضان مبارك انت كبعدي نما يوم واحد ربعين كهدلو دباتوين كدلكين كجرا قودهان قبل كس قودهان سمال اللان قارهان قبل كسناك نما يهو قبل كالسناق علاد با كترتي مدو أفر سنة يمشن سنة سعوتي واتي لسو قبل قبيي واتي لغو سو قبل قبيي إلا يلي وحشير يلا ورع لبدا الراس أكب لابنتي واتي داد بدن كهدلين أنا قيقا سوان كهدلي وإلي ورشان تقف عيلي فين شوكته أيا صدحنا وعل لبنا وهشيس أغلى جمع قشون سلطان سعيد يوسف واتوك هذلي إير ورنا بده هلا بلاري إلى الهوا وا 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 إن في المأبورة يو الدجال أوجي إن هرد نيو نبدا عيل فين وحكت لي نمان دنت عيل فين ودين دجنينة وعودين واتين كحد صور هالك صف صور قال يوديا شو ده هاين هلود داين لقى ديكو إن لبض راس في كسب بلا بنتي نما سياسة ده سن أما هم قريه سن بهاين ما أنت لبض الرئيس لدمي إفران وكقادني كأمسني إنت كلت قبل كاد دقي وحير السوق عادي إن ما أنت وجود بيسين ولا دولار كسرة شاب كشبتي أنت ألفين لبض غير بهشي ما قال لي ألفين لا يحدا وحس دحكلا يوح وبدت شوقة يوح سدح قلاته ونبجرا نبت كير قسين بجرته وطلو هلاك قايليني أولا هاي وركد داية وركد داية وصدح دي شن تقو في الريع إلي فينا اللي اللي بيه شيسا صدح لك أنا وعول وحس عوني ماها إن واتا في المدقة الحضي هوي مروا الباء نبت كلا ديمان أي أنت على صورة بقول لك أتقها. وهذين إن وتم قال العيلة في اللي يقول لها يهبلو أحمد فرح بعيدة وتي اللي يقول لنا سنبورة. تدكي لوح الحري وتي السيد هاي. نعدي السيد برود بالسوي. شن تشر بين كاهن لوتك. ورينا كاهنو. ولك الدمات دلك والسار دار ما دي بدها يستبعتي هي. ورتتك نحطكو سيدي سمحات. سيادو سيد دي سيداد كان داد بيداد كودي لايين و نول او تشوغا هدار دحبا كاقابانين داد الهسيد دي نكون عريان بادو قدو كودي لسيد داي لاي داد كان لايين لوحري هاد دبا واحد سويد دي سان مركن نكي دمايا وسار دار ما هكودا هايستي بدحبين هيد دالك هايستي عقل ودو صان نقضي بل نكي داد كي سيم مغناين مركو دولة دواي أكيد دد إن أنت دد كود الليل أنت الحليل السود داي السوق اللي هو سود داي أو أركيو الدولة دي قبل تسيدي سي بالمحوس ويا يوصل دور صنيع وكوس مرة سديت بلون لما يهور تفيد مدو وطاق الحري وركد داي وركد داي أنا الحين وأنا لا يا بنا وطاق الحري قرح داي محيك أنت ما أنت إنه مسبحي إنك كاهن بريوت مان أيك أنت شرفت الريك أنت إسق الدور دو سمال لد إنه بابا عبيك أنت شب هذيك أنت إن تبيحي كاين بعد ده قبل كن سنة كله قرحية قوله قرحبة يوضو انتا سوكاد عدي وانتا نالهاي وركد داية وركد داية وركد داية وانو دقوني من نولو كاركي وحال في المأبور نولو كاركي وانا قل نولو كاركي ان وحان ترين با واردالك ورقوملك سيكاد داية واردالك سيكاد داية ونولو وركي عوان هرارك المسابق ونهارك ها برشع لو عوان واسلا دوا طاقة رحضي بركي دمان هير واحبا قادي با ان إن سجال بقوله إن وجرحت سجوبك السنة لقاهن لقى شق عليه وتجرحت كل بيت كجرو ومليش يد كجري
oo lacag lagu siiyo oo tignika wataan oo warsan gala dhibeen oo xaggan fadhigaab tignika wateen oo meel walba joogaan oo weli mushaar dowladda ka qaataan waa ogeydiin wixii ka dhacay fadhigaab maalintii la xanuujiyey laga aarsaday iyagoo wali magaalada soo weeraray waa tii shantii nin garxaj ee qaylinaya waa fayse cali waraabe waa ina waran cadde waa ina sulb waa ciro waa kumade malaayiin waa afarta horta waan hubaa waa tii alaa ka bacba lahayn ha dhacdada dambe ciddiis geysatay waa dhacdada dambe dee waxaa geysatay tii hore wax ka qaban weydii marka tii hore wax ka qaban weydo qofkii dadkii dhiiggiisu maqnaa dadkiisu maqnaa uu dowladna waayo daadeer wuu aarsanaya marka horaa dacdadaas iyo arrimaha gobolka si wanaagsan aan loo dhammaynin oo nabad taama laga samaynin oo markaan nu annaga adeer gobolka degana nabad taamaha laga sameeya lin laka diidi ad maanta elephant maadano taadeen marsha lobala saaraya xoog baan ku muqonayna dayadka xogweynta dowladda soomaaliland waxay dowlad ku tahay markuu qof walba habi ku yahay deen wada ilaashanayno qabiilo qabiil kama xogweyna ciidamada sheegaysa waa kuwaygii ka buuxaan ay dadka ilaalinayaan soomaaliland baanu rabnaa soomaaliland baanu jecla lakiin soomaaliland siay ku socotay nima yahuw waxaa bedelay wuhankii iyo dalkii iyo dadkii iyo horumarkii aynu lahayn iyo qadiyadeennii iyo waxaynu soo marnay baabiiyey waa labada xisbiga mucaaradka weliba ninka lahayn cali waraabe akbar alqabiileysta wayna cali waraabe maalintii caare u horreysay ciidamada ka hortageen doonaya inay qabtaan waa ninkii lama geli karo ugu horreeyay hadlay garxajis maalintii dhaweyday fadhigaabfadmado ka dhacday in isaga horreeyo hadla cira ka daran inaan war cadde isagu waaba ninkii ka dambeeyaba berig wasiirka arrimaha gudaha dogoble iyo hubkii u horreeyey ee garxajis habar yunis barre la soo degto uu qabtay in cajab ninkii loodhan jiray soo dejiyey la qabtay waa ninkii ragga ka bedelay saraakiisha qabatay ina bixina garxajis bii isu dhiibay ka baqayaa doqonnimo ka ahayda anuu garamayno madaxweynaha waxba ka sheegi mayno laakiin ninka wasaaradda arrimaha gudaha dalka ku fashilmay ee dalka naanaabay ee dalka waalay ee dalka waxba ka qaban waayey ee gacan ku dhiglihii wax geystay sii daayey wayna kaahin inaa kaahin shan jeer baa loo tegay weli war kadaa war raggaa raggaha ku sii dayn raggaas way istilayaani war adiis intaa xidhan ha sii dayni uu isxariifinayay maantana ceelafin buu leeyahay baryayaa leeyaha axmed faarax ayla kulma biciida marka nima yahow dalka iyo dalka waata aragtaan warjab haddiina waa taa dilaacday abar jeclo baryama muuse abukore waa kuwaa ilaah baa ku dhaartay 300 nin bay marayaan ciidan baa ku biiray elefin la seexan waa ergaabi la seexan waa laamigii gaari maraya ma jiro muuse bixina telefoon buu qof walba ku wacaya maanta qaar baa kasoo baxaya haddana hargeysa uu soo diraya haddaba dan war somaliland dan maxaa inoo dana dalkii dadkii waalay xisbiyadii mucaaradka ee dadka dimuqraadiyadda ku hagi lahaana waxay noqdeen qabiilo hogaamiye kooxoodiya noqdeen oo qabiilo hogaamiya caqliga muuse bixina wuxuu keenay inuu dowlad bilaa khibrada wasiiro bilaa khibrada oo aan dalkiiyo dadkiiska hor keenay oon tala lahayn oo ina kaahin u horreeyo jagadii ugu muhiimsanee dalka waa wasaaradda arrimaha gudaha uu ku fashilmay nimayow hadalkayga badi maayo in waa ku jeer baanu war ka daaya war ka daaya war ka daaya war gobolkaas sida ka daaya gobolkaas uu qarxaya meel xun buu ku socdaa meel xun ayuu ku socdaa waxaad ogaataan jabhadaas meel kastay joogtaa ergaabay joogtaa ilaa iyo caynaba ayay joogtaa nin kastoo intaa digano habar jecla bari ilaah baa ku dhaartay qurigiisa waa diyaar wala ku dagaalamayaa wax kalena marma anugu soomaaliland kama soo horjeedno mana burburayno soomaaliland baan ilaalaynaa soomaaliland macaan baanu doonaynaa war adeer
dulmi baanu shan sano ku jiray, waanu daawanay waa laga deen waayey. Waa weydiinay maalinta dib u dambeysay toban keenan ee kuliyadii saraakiisha ee darrowna biyaha mise meel saaxib agtiisa hawad habarjacnima looga saaray, waliba bari ayaa meesha looga saaray. Dembi laguma samayn, xitaa haddii qof uri dembi layadee toban inoo wada habarjecle dembi ma wada yeelan karaan. waxaanu yaabannahay gobolka sanaag baa shaqaale laga sifeeyey oo 900 garxad sinta lagu qareemiyey lagu soo wada heshay. war dadku xoolo maaha, dee dadku xoolo maaha, dadku xoolo maaha. malad aamuslaanta iyo soomaalida loo turay baa duqnimona laka mooday. maanta nimayo nabadii cirka lagu shareernay, cirkay ku shareerantay. nimayo haddii la doonayo soomaalida qurux badan anaguna dhacayaanu qabanaynaa, waanu ka shaqaynaynaa, waanu hagaajinaynaa. iyo gobolka sanaag reer yar oo layaa garxads oo gebigiisuba aan gaadhinin 20% dalkanka gobolka ahayn ayaana musabixi koota ugu xidhay laagu ka baqaya baad bay ka qaadeen intaasoo milyan doolar baa laga cunay. gobolkii sanaag horta number one ninkalaa bara saabka gobolkaa sanaag dhammaan dhallinyarada gobolka sanaag degta ee xaqdoon taageersanow ilaa gobolka laga bedelo ninka la yidhaahdo bara saabka kaabikalo halka ka joojin mayno ilaa xaqiina inu xidlo joojin mayno. keenu soomaaliyeed ku leenahay, keenu ku leenahay gobolka. waxaan socdaa adeer idina jabhada kama dambeys waa kacdoon shacab. waxaan umaleynaya ninka ugu weyn taageersanay qurbo jooga waa aniga, waana wada taageeraynaa meel aanu joogno. waxaanu nahay wada abar jeclo, waxaanu wada nahay xaqdoon. nimayow haddaba iyadan hadal badani waxuma taro gobolkaa sanaag dib ha loogu noqdo, gobolkaa sanaag dib ha loogu noqdo nabad. inanta yari baadiyaa joogtay riyaa ku raacaysa, cidday doonto ahaato ama harti ahaato ama saaq ahaato ama cidday doonto qabiilkay doonto hadda halkaa degani ay ku qanacsan tahay iyo dowlada ku qanacsan tahay eeran noo naqdaysa. haddiise la waayo irkay walawey qarxi oo bilawey qarxi oo tolawey qarxi waxaa ka dambeeyay ee geystana wayna kaahin cid kale anagu mayno, madaxweynaha caay mayno, habaarina mayno oo madaxweynaha dalka. waxaa ka mas-uula waa ninka la yidhaahdo ina kaahin waa wasiirka arrimaha gudaha, wasaaraddii dalka nabadgelyada qaabilsanayd ayuu saaray. waa ninka raggoodii dilaynta la xidhay oo dowladdu xidhay usoo daayay, kusoo daayay suuqa ee kula xaragaa ku socdaa. jabhadii la qarimeeyey ade rag bay raggooda laayeen, odayaal bay laayeen boqol jira waa ogeydiin. de raggii ba qurwooda sitaa ninka aabihii boqol jir la dilay miyuu daynaya, ninkii agmaray kaa maraya, ninkii aabihiisa la laayay miyuu daynaya. gobolkan adeer reer soomaalida gobolkan waa la dhaylsaday, habartacda barina waa la dhaylsaday, aamuslaantiiba duqoonnimo noola ka qaatay maantay qaraxday oonu hadalay. wali nabadda gobolka sanaag cirka laga yeegi soomaaliland waxay kasoo laalaabay gobolka sanaag. gobolka sanaag nabaddiisa waxaa ka taliyey niman danta gobolka sanaag aanay ugu jirin oon degnayn ayaa ka taliyey, nin hankiisa dollar ahaa ayaa ka taliyey, oo garxajiisa uu ka baacbaalahaa hargeysiyo galbeed. muuse bixi oo dalka hadaa madaxweyne waa wixii ka dhacay aakhiraada la weydiinayo ka mas-uula inakaana cina mawdiinayso, inakaa waa shaqaale adoo ku shaqeeya horta naga bedel isaga waa kow adiguna madaxweynaata dalkaa wixii ka dhacdaa ka mas-uula aakhiraada lagu weydiinaya gobolkaa nin weyn baatay oo madaxweyne tag cid weliba qabiil waa kuusoo fadhiisanaya adoo lugtaada ku tag dadkaa kala hag wixii qaldan qabo wixii wax laayay degdiigu ka maqan yahayna ka hadhi maayo de usoo qabo. de haddii kale ha aarsadee waxbutaa iska socotee daawo. hadalka maanta waan badiyey
لمن يهو راليغا هذا وبالرمضان وبالله التوفيق في النوم وضنو إن ما مجمينو إن هبار مينو نبت بان رمنا نبت بان رمنا نبت الدقلة وهبلو قدية بالعقلك وحكا يا بني بالدولة ده ولو وحكا يا برهير كبهوت بهالكا اللي قلتو تكنيكو دو دل قاضي واللي يدي تكنيكو دي كنو مقالو بالباري إلا يحد الرهيك لها سعد يونس ولو تكنيكو دي عاري ويحي صوحري الله صبح سني هكي بورا صمرين حيستا تولي لي لما تكن تكنيك لك مقادم بهو تكنيك ولا يغاد حتى اللي يعمل فرع تكنيك هذا كينا ونو عقلي قانو وحن قروا إنا كاين نكلا يوسي قرمه قدو هايستا عقلي قاعد كوديك ليه إنا سي داي يقول أنا ولا شيء ما قنتي هكو أقمرو ونو وحن عقل ما نقول يدول نكو نقول منو نكي واحد دلاء ينكي واحد دلمية بقى وانو شرع عسي واسي وحو قبضه لكن كره حدس لهذا الشرع وما قبتها برجع له قبتها دين دين ما تنو قال ما ترك عني وتقول منه لك كعني انا بدي نعرف عن كشر مدح ويني اخر هذا اللي ودينا وحلو كدعاء هذا لك مسؤوله سو ما لدك عند هذا كبر برسام الصبح يو هذه عداله لو هاي وبالله توفيق لما نوع قعد سنه دال يرى دال يروي دال يروي ابرج على بري وضي على حيدي ما صوره وضيال وحمد المسوى نقول دنت سيكتين قرقيس دولار بيوضع رمان شيء كل شبتان واحد بلا شقاء واحد ظلما واحد ولكن مقيد دي كود مقيد ويدك قبل كا ثالثي سلو ريجا ميلا شبتان حقين إن الرعد سدى الله أكبر حلو وضعنا حق دول من مر بنو وبالله التوفيق لما ون السلام الرسول ملاذ